السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر دواد أصحابك في channel كيكا وأنا جوا إنجنيري محمود ديرية. وأنتو حاروا أنا هالكان كسي وضع كورساتي هري نوع سعتي الله مقعبو structure 2. وأنتو حقادين هنا example كيني لبعض method كأه stiffness method. example كينا لبعض وحن أرانا يا وحسوس عتا support reactionist كا beam كهوس كاجمودلو adigoo isticmaalaya stiffness method waxaana u qaadataa memberka AB EI-diisa single memberka BC EI-diisana waxa u qaadataa double ama 2EI. AB waxaa haysataa 15 feet BC na waxaa haysataa 20 feet loadka dulsaarana waa 240 pound per feet from AB centerka loadka ku dhacayna waa 4 kg. haddaba 240 pound per feet maadaama tahay kanna kib aad haysato waa inaa u bedeshaa kib per feet. maxaa sameyn 240 waxaa u qaybisaa 1000 waxaa soo baxayo 0.24 kib per feet. mar walba momentiga waxaa lagu cabiraa kib per feet micnaha waxaa ka wadaa UDL-ka laakiinse momentiga markaa soo saaran wuxuu noqon kib ku dhufsan feet saas ula soco awal kib per feet adhiyana kib feet waayo. alright waxaa soo saaraysaa stepka koowaad step number 1 noogu bixi fixed in moment waa taqaanaa from AB waxaa waaye centerka ku dhacaa minus BL loo qaybshay 8 mid waxaa haysataa 4 shana waxaa haysataa 15 in loo qayb waxaa soo baxaya minus 7.5 kb feet. fixed in momentiga qaybta BA waxay noqonaysaa plus BL loo qaybshay 8 same to same plus ay noqon meesha minus k 7.5. fixed in momentiga qaybta BC maadaama BC uu saaran yahay UDL wuxuu noqonayaa formulada UDL kaas negative ah lagu dhuftay h square loo qaybshay 12 minus 0.34 lagu dhuftay 2 alif lagu dhuftay micnaha h ah 20 square loo qaybshay 12 minus 8. so CB na plus 8 ayay noqonaysaa. Teraacto rotation step 2 waa intan waxaa soo ogaanaysaa inta rotation taalo except fixed hore kugu soo sheegay marka waxaa taalo 2 rotation waana A iyo B waxaa xisaabisaa joint loadingka unit rotation. degree of freedom step 3 degree of freedom maadaama meesha oo labada rotation ka aqbalaysa rotation B ama qasha meesha waxaa xisaabinaa angle kan waxa uu qaadanayaa maanta U1 angle kan waxa uu qaadanayaa U2. kadib joint loading point A muxuu noqonayaa meeqa fixed in moment jirto only AB maxaa haystaa minus 7.5 P2 inta P2 u qaadanaa micnaha meeqa jirto BA iyo BC isku dar BA iyo BC waxaa soo baxaya minus 0.5. unit rotation at A waa inta B waa inta C waa inta at A marka unit rotation ka beam kan markuu saas ahaa unit rotation saas ayaa ku apply garanaysa kadib UDL ku muxuu noqon hoos u aado. okay inaad waxa waa beam ka saas u ahaa marka rotation ku aqbashid original position ku soo bedela oo saas u noqon kadibna meeshan waxay yeelanay theta. this theta is called U1. okay K11 maxaa lagu helaa theta wana iri laakiin U1 waaye waxaa lagu helaa 4EI loo qaybshay maadaama ay tahay stiffness 4EI for AB single EI ashana waa 15 waxaa soo baxay 4 loo qaybshay 15 ku dhufsan EI. K21 micnaha keeda maxay sheegay waxaa waayaan querykeeda stiffness. K21 maadaama inta ka qaatay momentiga ama rotationka ku apply garay inta wuxuu noqon fixed in momentiga 50% oo ah 2EI loo qaybshay waa micnaheedu waxaa waa 2EI ashana waa 15 idan waa xisaabi. unit rotation at B for example minus P ku apply garayna beamkeena markuu saas yahay intana uu yaalo hinge micnaha waxaa waaye saasa beamka oo u apply garaynaysa columns that means beamkii saas ahaa micnaheedu waxaa waaye wuxuu noqonayaa like this micnaha uu qabacmaa sooma micnaheedu waxaa marka qaybta maadaama kor martay like this saasay noqonay qaybta maadaama hoos martay saas noqonaa then like this marka K12 K22 no need micnaha inaan dhaho K33 why would be why because unit rotation major that means stiffness major 1 2 muxuu noqonayaa maadaama inta ka qaatay rotationka 2EI ahead either maxaa haysta double 2EI laba ku dhufo 4 why laba u qor waay
because sorry EI waa not 2EI because ninka kala xisaabinaya waa AP K12 maxaa waaye AP inta waa AP that's why 2EI loo qaybsho 15 laakiin K22 maxay noqon inta oo ah 4EI by L inta oo ah 4EI by L okay 4EI by L 4EI by L qaybta kalena double 2EI 4 loo dhufo 8 labaatan u qayb ku dar 4 loo qaybsho 50 waxaa soo baxay 2 loo qaybsho 3EI ku dhufso then Stephen's equation formula the Ku minus B K11 iyo K21 why because unit rotation ka qaybta ka qaadatay U1 imise K ayaa taal ayaa saas u safaysa U2 inta K taala saas u safaysa hadda U3 taalna saas u safaysa alright and then minus B minus waa formula B1 qiimihii B2 waa ku bedeshay mar walba waa in qiimahan iyo qiimahan is yeesha haddii si yeelweyso xisaabtaadu way qaldan tahay adigoo calculatorka isticmaalaya U1 waxaa soo saarnay 30 loo qaybay 833 loo qaybshay I that means waa theta A U2 na waxaa soo saarnay minus 5.417 loo qaybshay I that is theta B after that waxaa soo saartaa in momentiga adigoo isticmaalaya swap reflection in momentiga waa soo saarnay okay you have to remember our beam was actually like this one and waxaa ku xidhnaa like this you don't need the force okay the first one you need actually is that your rotation will be like this and like this okay okay then momentiga AB markaa qaadanayo formula waa taqaanaa 4EI loo qaybsho L 4 theta A plus 2EI loo qaybsho theta B plus fixed momentiga AB theta A maxaa waaye U1 qiimihii ku bedel 4EI 15 30.83 loo qaybsho E micnaheedu waxaa waaye EI-dan EI-dan waa isla baxaaya alright plus 2EI loo qaybsho 15 loogu dhufto minus 5.45 minus 7.5 0 soo baxa why 0 soo baxaysaa micnaheedu waxaa waaye qaybtan wax momentiga madaxan momentiga BA formulada is that means AB maxay isbedelaya meeshaan A waxay noqon B meeshaan B na maxay noqon A meeshaan AB na maxay noqon BA that's it laakiin hoos ka tiraaco 4EI by 15 theta B or theta BD theta A inta ku bedel plus 7.5 minus 10.17 K perfect kakala waa inuu soo baxaa momentiga spankan waa AP spanka BC momentiga BC 4EI by 15 4E double I waa maadaama BC ay tahay loo qaybsho 20 theta B ku bedel theta C maxaa u qaatay because waa fixed there is no rotation that means no stiffness no angle alright then minus N inta ka timid fixed momentiga BC then waxaa soo baxay minus 10.75 micnaheedu waxaa waa labadan waa inay calaamad ay kala duwan yihiin why because the reason actually is it will be counterclockwise for equilibrium these two will be 0 that's clear actually momentiga CB for EI theta C is equal to 0 you will take here you cannot write actually if you want it you can write if you don't need ignore it 2EI by L theta P 2 into 2EI 20 theta P plus 8 which actually is 6.92 okay P which is actually is clockwise then free body diagram for reaction take capture practice it and find it out أنا شرقة waa taqaanaa waxaan soo qaadatay mechanics of solid 1 kasoo tag engineering mechanics kasoo qaadatay okay I cannot tell you but my point actually is there will be only 2 RP and actually on 2 RP you will sum this 2 RP then you will get it 1 RP alright markaad drogranayso solaan beamkeen markaad soo qaato inta ku xirto hinge intana ruler ku xirto intana fixer ku xirto ma waxaa samaynaysaa inta moment ma lahan inta moment ma u yeelay no because way isla baxayaan waxba u yeelay inta hal moment u yeel maadaama fixer tag inta macnaha waxay yeelanay hal RA oo ah 1.32 intana waxay yeelanay labada RP oo la isku dar intana halkii RC that's it okay lesson 31 waa intaas soo marka videogeeni ku socday ku xiranta 9 daqiiqo ku socday micnaheedu waxa waaye intaas ku sameynaa casharka loo ku dari karaa lesson 32 laakiin lesson 32 waa almost 11 page waa laba example homework iyo homework isku dara isla hadda casharka soo gelin hadduu halayno after that waxaa soo gelinayaa lesson 34 oo ah frame lesson 35 oo ah frame then another
theme which is actually difficult to solve it. Alright, marka cashirkeena waxyaa in badan u isbedelaa markii aan qalinka ku qalayo lesson 31 aan sharaxayo maleynaa it are that's calculators best. Okay, that's all for today. Thank you for watching my YouTube channel. haddii caawinaad u baahan tahay taa whatsappkeeda qaybta description-ka kugu soo qora feel free u tahay si dhaqsi ayaan kugu soo jawaabaya waana mahadsantiin daawashada videoga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi